garoonka kubadda cagta ee magaalada Jigjiga Saaka waxaa si rasmi ah uga furmay tartanka ciyaaraha kala duwan ee 12 gobol iyo 6 maamul magaalo ee deegaanka Soomaalida. Munaasabadda furitaanka waxaa ka qayb galay madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar, wasiirro iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda deegaanka. Ugu horreyntii waxaa madaxa ka hadlay wasiirka dhalinyarada ciyaaraha deegaanka Soomaalida, Mudane Cumar Siyaad. Waxa uu sheegay in tartankan ka kooban yahay 5 ciyaarood oo kala duwan, kuwaas oo ku jira ciyaaraha dhaqameed Soomaalida qaar ka mid ah. Tartanadii hore wuxuu kaga duwan yahay ciyaaraha uu ka badan yihiin ciyaarihii hore. Noocyada ciyaaraha tartankan laga qayb galayo waa tan maanta aan joogno kubadda cagta ah, ta labaad waxa weeye kubadda laaliska ah, ta saddexaad waa ciyaaraha fudud oo bootinta iyo orodka ah, ta afraadna waa ciyaar dhaqameed oo ah shaxdii, ta shanaadna waxa weeyaan tartanka dadka baahiyaha gaarka qaba oo hadda niiga muuqday goobta markii la marayay. Qaybaha kala duwan ee tartankan uu ka koobnaanayo waa qaybahaas. Marka loo eego tartanadii hore waxa weeyaan saddex ama laboon bay ahaan jireen, marka maanta waa noo farxad inaan intaas tartana qabanno aniga iyo tiimkayga xafiiska, inaan isbeddelka ka keenno xafiiska. Ugu dambayn kooxaha dhammaanna waxaan u rajaynayaa guul. Kooxdii guulaysataba waa guushii dowladeedka Soomaalida. Marka goobaha ciyaaruna waa goobo walaaltinimo, ma aha goobo colaad lagu kala qaado, waa goob la isku barto walaaltinimo iyo saaxiibtinimo iyo isdhexgal. Kulli xeerowsaad iyo nidaam baan diyaarinay, lagu dhaqmayo laguna hagayo tartankan sidaynu horey iskula soo qaadanay. Ciddii anshax xumo laga arko waxaa lagu qaadi un xeerowsaadkaas. Dhinaca kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa sheegay in ciyaaruhu ka qayb qaataan isdhexgalka bulshada. Madaxweynaha ayaa sheegay inay tahay markii ugu horreysay ee si toosa looga daawanayo caalamka oo dhan ciyaaraha deegaanka Soomaalida, taasina ay tahay guul soo hoyatay shacabka Soomaaliyeed. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay in deegaankeenna nabadda ka jirta iyo wanaagga ka jira awgeed maanta halkan aan sugada nimid inaan ciyaaro daawanno, oo aan rajaynayo in ay noqon doonto mid isjeclaysiisa dadka iyo gobollada isbarta, dhalinyarada isku bartaan, xidhiidh ay ku sameeyaan. Hadal fara badan ku dheerayn maayo, maadaama ciyaartii inay bilaabato la wada xiisaynayo, taageerayaasha wada yimaadeen, ciyaartoygii meesha joogaan. Waxaan keliyaed leeyahay ciyaarahani waa inay noqdaan kuwa nabadgelyada muujinaya, waa inay noqdaan kuwa iscaaylka muujinaya, waa in akhlaaq wanaag u hoggaansan shuruucda. Wax walba oo aan deegaan ahaan shacabka deegaanka xagga dhanka dowladnimada aan ka rabno, kubaddana waan ka rabnaa. Deegaanka waxaan ka rabnaa inuu amni jiro, kubadda waa in amni yeelataa. Deegaanka waxaan ka rabnaa in iscaayl jiro, kubadda waa in iscaayl jiraa. Deegaanka waxaan ka rabnaa in shuruucda loo hoggaansano. Idinka waxaa laydinka rabaa inaad garsoorayaasha iyo shuruucda u hoggaansataan. Intaasaan ku dardaarmayaa. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay dhallinyarada, sanadka horeda waxaad muujiseen ciyaar wanaag iyo xadaarad, sanadkana taasaan ka rajaynaynaa. Intaasaan ku soo koobi lahaa. Waxaan halkan ku sheegayaa in ciyaarihii sidaa ay ku furmeen maanta ay noo tahay waad mahadsantii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Barre Cali Qaace, Telefishinka Saab, Jigjiga. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2. Tayo waa telesom.